Socdaalka nabadda iyo nguurgalowga xaalado degmooyinka Koonfur Galbeed waa socdaal isu wada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis lafta gareen. Wafdiin iska jara wasiir iyo xildhibaano ku shal tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo hogaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis lafta gareen. Yagee ka sii diirin lahaan ka dhawaayay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Ceelbarde iyo boqolaal shacab ee garoonka ka sugnaa iyadoon iyo ka dhawaaqeen halku dhigi iyo kumid haayeen ha dhawaa madaxweyne. Hadhaawaya kukureed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo daahfuray xaflada maamulan suubyowka degmada Ceelbarde taasoona odayaalka iyo maamulka degmada iyo hadhaawaya maamulan suubyowka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Fanaaniinta Bakool band iyo haban dhikeen dhaanta lan qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Ceelbarde iyo hadalo kooban ku jeedi xaflada mayn iyo sheegana anta iyo hadhaawaya maamulan suubyowka degmada Ceelbarde. Sanad doorashadaasi loogu wada farxo sidaasi la mid ah in dadku ay ugu soo dhaweeyaan odayaal dhaqameedka, culimada diinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa in si habsami leh ay inoogu qabsanto doorashadaas. Walaan isla markadaana, walaan isla argaana, lan kastana hubantiisa Ilaahay walsiye, lan kasta oo ka boqno walaan maga awan. Qoom Ilaahay yar, goob jooga isla hadli doona. Wal Alle walaa intaa ku baha. May codsadaana inin la ictiraafo luwad caalamka inan ii garab sii, dowladda federaalka inan ii garab sii, dowladda Koonfur Galbeed inan ii garab sii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hadlay muhiimadda iyo leedahay anti lan suubi maamul degma iyo sida bulshada iyo ku faa'iideysato koran maamulan suubiyowka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Ama waxay u baahan tahay amni, ama waxay u baahan tahay wixii mataqaana iyo nalal in loo xiro inay intaa markay ka kumaan ay ka turjumaan. Waxaan idin sheegayaa golaha deegaanku ma aha dad mishaar qaadan doona. Ogow in badan yaa lagu tartamin mataqaana lacag badan in lagu bixiyo laa inaan golaha deegaanka ka mid noqdo mishaar lama qaadan doono. Waxaan rabnaa maamada iyo aabaha dukaanka dabakaayada ku leh degmada Ceelbarde iyo deegaamada ku hareeraysan inay ka mid noqdaan oo ay dhahaan degmadii tuuladii hoos imaanaysay degmadan iyo degmooyinkii magaaladii hoos imaanay dadkii imaanay maxaa nolol ay ku nool yihiin. Intaa waa inta laga rabo, ma aha dad siyaasad matalaya mise waxyaabo badan oo kale ka hadli doono. Marka waa in loo fahmaa oo inaan mataqaana isqabqabsi dhibaato badan ka imaan oo ay dadku fahmaan muhiimadda waxaan ay leeyihiin. Golaha deegaanka markaad dhisataan waxaa soo daba socda mashaariic badan oo hadda waxaan idin sheegayaa oo aan rabaa inaan mataqaana idin ku bishaareeyo markii emailada loo diray dhammaan hay-adaha international community-ga in la dhisayo golaha deegaanka degmada Ceelbarde dhammaan hay-aduhu jawaab bay ka soo bixiyeen. Waxay diyaar garaynayaan mid walba mashaariicda ay ka fulin lahayd degmadan. Dadka Ceelbarde degan waa dad iska saar oo sanooyin soo deganayeen iska warbal tuulooyinka ayagaa laga rabaa inay siman sharaf ay ku jirto dadnimo ay ku jirto ay wax u qaybsadaan ay isu tanaasulaan ay wax hagaajistaan sida hadda laga dhawaajiyey gabdhahan ayaa laga tagin dhalinyarada ayaa laga tagin dadka oryaamiinta ayaa laga tagin cid kasta oo degmada xaq ku leh xaqeeda waa inay ka heshaa. Anka dambeyn xaflada maybaa hadala ku jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis lafta gareen maynuu soo sheegay anti dowladiisa iyo ku goonta sidii degmooyinka Koonfur Galbeed iyo Indirsii laaytay adeegyada aasaasiga iyo suubyowka maamul iyo dhayin bulshada mayna sidaas oo kaleed usan mahadnagay shacabka Ceelbarde hadhaawaya uu kiyan suubiyeen. Degmada Ceelbarde oo muhiim weyn u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degmooyinka ugu muhiimsan noogu jirto aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka iyo maamulka reer Ceelbarde oo ay hoggaaminayaan ugaasiyadii Ceelbarde iyo nabadoonnadii sidii qiimaha badnayd oo kalgacaylka iyo walaalnimada iyo qalbi fiicnaanta iyo dowlad jacaylka iyo daacadnimada ku jirtay oo aad nagu soo dhaweyseen aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaanan ilaawi doonin bay noqon doontaa
wanaag iyo qalbi fiicnaanta aad muujisay. Runtii socodkaanada wuxuu isugu jiray saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd socod aan ugu magac darnay u kuurgalka iyo ogaanshaha shacabweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaanada kala duwan degan, iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan joogaan safar la yiraaho, oo muddadaanba socday oon haddana socon doono oon ku mari doono deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Midka koowaad, socodka koowaad kaasu ahaa oo ah inaan wareysanno bulshada meel kasta ay joogto, aragtideeda, baahideeda, waxay u baahan yihiin, iyo sida ay u arkaan dowladda iyo wixii aan la qaban karno iyo arrimaha dowladnimada inaan gaarsiino. Safarka annaga koowaad kaasu ahaa. Safarka labaad, socodka annaga labaad wuxuu ahaa inaan degmada Eelbarde aan dhagax dhigno mashaariic cusub iyo horumarka dowladnimada aan gaarsiino, aana furno mashaariic cusub oo ay ka mid tahay in la furo xarumo cusub oo ugu horeeya migrationka, maadaama ay tahay boodarkii xuduudkii ay lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo aan rabno hadduu Ilaahay yiraaho inaan custom ka soo gano dhaqaalaha ugu badan uu ka imaan doono degmada Eelbarde insha allah. Socodka saddexaad oo safarkan wuxuu ku salaysnaa daahfurka degmada Eelbarde, dhisidda golaheeda deegaanka. Golaha deegaanka dhismihiisa waa wax bilaaban doona oo deegaanada dhan ay mari doonaan oo gola deegaan loo suubin doono. Haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka aan qaadanay federaalka wuxuu yahay macnihiisa in dhismaha dowladnimada hoos laga soo bilaabo oo la daadejiyo, laga bilaabo tuulada lagu yimaado degmada. Gola deegaan oo ay shacabka leeyihiin, oo ay ku kalsoon yihiin, oo aragtidooda ah, oo dadkii matali lahaa, oo baahidooda iyo arrimahooda ka shaqayn lahaa inay ayaga iska soo doortaan, oo dad ay ku kalsoon yihiin, ayaga og maxay ahayd ciddii wax la qaban lahayd inay doortaan. Wadooyinkiin dambooyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan iyo baybadeysa Fruusan Kuur Galaay xaalado ku jira degmooyinka Koonfur Galbeed, degmada Eelbarde geeka Sumila Dhaweey wufduu soo gaarnay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Maxamed Isaaq, TV ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Eelbarde, gobolka Bakool.